iskuulkan aad soo booqateen waa Guinea, markaa ardaydu aad bay fiican tahay. Arday gaarsa ilaa 300 oo arday baa dhigtaa. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Cali Muuse, ku-xigeenka maamulaha ayaan ahay, ku-xigeenkii maamulaha iskuulka. Iskuulka waad arkaysiin xaaladda ka taagan mooyaane, wax kaloo dhan waa okay. Waxbarashadu si fiican bay socotaa. Wasaaradda waxbarashadu maasha Allah si fiican ayay nooga warhaysaa, wixii materiala iyo wixii training looga baahdo maasha Allah aad baan u fiicannahay. Laakiin xaaladda kale meesha ka jirta waad arkaysiin, kolay iskuulka oo iskoobkiisu aad iskaga yar yahay, iyo muranka iyo haydaabka wax ka taagan. Marka insha Allah waxaanu fili doonaa inaan laga gaari doono xal waara insha Allah. Waxa weeyaan maanta halkan waxaan ugu soo booqtay wasaaraddii waxbarashada, maxay ahayday iyagoo dhammaystiran. Waxa weeyaan dugsigan xaafadda lagu wareejiyey, waxa weeyaan anagu xaafad ahaan, shacab ahaan, mas-uuliyad ahaan, guddi waalid ahaan waanu ilaashanaynay. Mana ogolin, maxay ahayday waa shan balood. Waxa weeyaan anagu ma ogolin in cilo nagu soo xadgudbo, walaa hadday ciidan tahay, walaa shicib hadday tahay, cidna indhaha ugama waabanayno. Waa shan balood. Carruurtu way istaba sugaan, waxaan oo dhisan waa afar galaas. Carruurtu meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha isagoo mahadsan iyo maxay ahayday ciddii kale ay qusayso in wasaaradda waxbarashadu horta jirto. Maasha Allah way noo shaqeeyeen oo dayr bay noogu wareejiyeen siliga. Dee siligu waxbuu xafiday, waxyaalo badan buu maxay ahayday maanta dee cid kuma murmayso. Dee waa wax wasaaraddii ay lahayd ay xadidatay, iyagaana noo sameeyey, waynu mahadsan yihiin. Waanaanu soo dhaweynaynaa ilaa agaasimihii baa noo yimiday waxbarashada. Waxaanu leenahay waxbayaanu halkan hunguri idinka gelin, halkan anagu waanu ilaashanaynaa. Waanaanu maxay ahaydeen, waanaanu maalin walbaanu u taagannahay anaga iyo wasaaraddii oo isku duuban. Maanta waxaanu joognaa dugsiga Malowle ama Barakacyaasha, dugsigaasoo ah dugsi hoose dhexe oo loogu talagalay dadka deegaanku inay wax ku bartaan. Halkay carruurtooda ka geyn lahaayeen goobihii laga soo raray ee suuqa ayaa waxbarashadii loo soo dhaweeyey. Dugsigani waa half block, marka dhib badan baa ka taagnayd. Markii hore deegaankiisa dhismihiisa waxaa jiray in dad badani hungureeyeen ay kusoo durkeen. Marka alxamdulillah iminka siliig baa lagu xuday, deyr yaroo temporary loo sameeyey. Deyrkaasi wuxuu caawinayaa inay dhulkii dugsigaasi uu sugnaado oo dadkii doonayay inay dhistaan oo xayndaab uga noqdo. Dugsigu waa goob waxbarasho la wada leeyahay, waxaa loogu talagalay mustaqbalka 50 sano 100 sano dambe in laga wada faa'iidaysto. Iminka 4 fasal baa ka dhisan, wuu korayaa dugsigu. Goob ciyaareed bay u baahan yihiin dugsiyadu, goob library akhris bay u baahan yihiin, suuliyadii ayay u baahan yihiin goob looga dhiso. Marka hore abu haafbalo ku yaraaye, de waxaanu bulshada u sheegaynaa inay goobahooda waxbarashada ilaashadaan. Iminkana waxaad moodaa in dantii guud aad loogu soo jeestay 270 dugsi oo gobollo kala duwan ku yaalla ayay bulshadii la jaarka ahayd caqabad ku tahay kusoo durkayaan, kana qayb buu ka ahaa. Marka iminka waa arrinka insha Allah waa xalismay, waana aragtaan. Dee dhaqaalaha laga bixiyeyna waa dhaqaalihii qaranka, miisaaniyaddii qaranka laga sameeyey. Dee markaa kormeerkayguna wuxuun buu ahaa un bal dhismihiis inuu dhammaaday iyo halku marayo iyo in dhulkii dugsigu uu sidiisii loo wada xidhay inaan ka war doono. Marka waa aragtaan, waa si fiican buu fiican yahay oo deyrkiimka waa ilaashan yahay. Dadka deegaankana waxaanu ku wargelinaynaa inay dhulkooda ilaashadaan.